xaflad lagu maamuusayay arday ka qalin jibisay madarasada Daarul Quraan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka soo qayb galeen maamulka Daarul Quraan, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasii khudbada ka soo jeediyay maamulka madarasada iyo qaar ka mid ah waalidiinta. Magaalada dugsiyo badan ku yaala, dugsigan dugsiyada u qiimo badan ayuu ka mid yahay. Waxaan la rabaa marka waalidiinta anaga marka kaalintayni aad ayay u banaantahay sida aan dareensanahay. Waxaan rabaa waalidka macalinka keligiis wax ma bari karo, ardayga wax ma bari karo. Waxaa la rabaa waalid oo la soo diyaariyay cunuga, casharka la soo diyaariyay, casharkii maanta cunugu ma bartay, ma yaqaanaa see wax u yaaliin, macalinka see wax ka yihiin, see ardayga wax ka yihiin, waalidiintu inay la soco karaan ayaa la rabaa. Haddii waalidku uusan marka muraaqabayntaas iyo ka warqabkaas iyo uusan lahayn, ardayga wuxuu ka faa'iidaysanayaa furus oo inuu macalinkii dugsigii iyo guriga inta kale dhaxle uu ka gooyo, uusan dugsigii imaanin oo uusan haddaan hooyo iyo aabe aysan muraqabaynaysan casharka uu soo qaatay iyo waxba ka fiirinaynin. Waxay dareemayaan ciyaalku marka fursadahaas waalidku inay ka owdaan meelaha looga baahan yahay waay. Marka annaga marka waalid haddaan nahay, fursadda annaga aan leenahay oon bixinayno, fursadda koowaad annaga nagala rabaa waalid haddaan nahay inaan bixinno. Hadda ka hor waxaa dhacday nin waxaa la arkay ishaan biyo ka dayayso oo ishaanu biyo ka shadaan. Markaasaa waxaa la weydiiyey nin maxaa kuu ishaan maxaa kaga dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi nin, hadda ka hor hooyadeeyaa waxay u adkisan weysay hal mar oo aan ooyey ayay u dulqaadan weysay. Markaasay waxay u dulqaadatay inaan intaan noolahay aan ooyo. Markaasaa xoogaa lala yaabo waxaa la bal hadalkaas noo jilci. Marka wuxuu yidhi anigoo yaroo gurguurada mudaca haystaan soo qaatay, markaasay maaragtay iga qaad, anna waa ooyow. Markaan ooyey waa ii daysay. Marka ii daysay mudace waa qaatay ishaa ku dhuftay. Maalinka ishay say u bilowday biyadeyn u bilowday alaana biyadeynta ku shaaday. Waxaan uga dalay wala jazaakum allah khayr ala idan barakay awlaad alla nasi subxaanahu wa tacaala. Maantay ma yaqaanaa wax u fiican iyo waxa u dara midna, bal waxa u muuqda maantay xaaladda taagan waxyaabaha mataqaanaa shaydaanku uu qurxihaayo kuwaasaa maanta u muuqda. Ilmaha qur-aanka dhammeeyey kolley juhdi badan oo soo bixiyeen, wax badan dhib la soo kulmeen, kolley maanta aad iyo aadba mataqaanaa u faraxsan yihiin. Faraxitaanka faraxsan yihiin kolley waa juhdi iyo xanuun badan usoo mareen waayo qur-aanka sidiisaba waa barashadiisa aad iyo aad baa mataqaanaa dadku u dhibaa. Allahuma qofka ilaah u saqira mooye. Waxaan leeyahay marka ilmaha qur-aanka dhammeeyey inay hooshooda sii laba laabaan, macalimiintii juhdi ku bixiyeen ilaahay ajar badan ha ka sii ayagana, inay ilmahaas gacan qabtaan, ay waxyaalo badan hadda ay ka muuqda ay ka ilaaliyaan. Waalidiinta ilmaha dhalayna ayagana inay ilmahooda qur-aanka ilmahayna qur-aanka waa dhammeeyey inay sadhihine ilmahooda ay mar labaad iyo mar saddexaad ay xoogga saaraan. Waxaa marka koowaad aan tilmaamaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala maqsadka iyo ulajeedada xafladan aan u qabannay waa saddex arrimood keliya. Midda koowaad, ilaahay subxaanahu wa tacaala raalla ahaashadiis inaan gaarna, annagoo u khidmaynayna kalaamu rabbul caalamiin, diintii ilaahay annagoo u khidmaynayna. Walaalyaal saa ka warqabtiin, waxyaaba maanta aan mutaysanayn in la qurxiyo ayaa la qurxiyaa, bal macaasi ah dembi laga hela, bal ilaahay dad u ciqaaba. Ilaahay kalaamkiis inaan qurxinno waajib bay nagu tahay, sidaan isa ka daranba in loo qurxiya loo hagaajiya, annagoo raadinayna ilaahay subxaanahu wa tacaala raalla ahaashadiis. Hadafkeenna iyo maqsadkeenna koowaad waa kaas. Maxamed Macalin Mustaf, Kaalisan TV, Muqdisho.